warwaadigan kashkashdayne kelmadaad mar tiraahdo mid dikaabi lahayd kulna aan oranayni ma kaftankii kala maane kulmiyad ku barbaartay qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo taadahay ugu kabix aga eegmanaga isku maara maxaad kayga ku diidi low dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeer isku keenay kurodanan kolkooda way kurbadii ahayd sheegado boowe kolkan geela u heesno aad dameera kaxayn haddu kaagu shaariya ma kayga niqtala dadku waa kala maan kulmiyana midaysay mahatiriya my erti midimidaysay maahino aryaadaha kala maanay beriga walaxaan idiin sheega dalkan daawadiisu mahay ku jirtaana idiin sheega eeho dalkan dantiisu waa dadko iska difaaca daalimin dalkan dantiisu waa dadko iska difaaca daalimin warwalaweynay ilaahay haydin garasiiyo war dadku xoog iyo xoolo ay isku difaacaanba waa haystaaye qorshe iyo abaabul iyo in la horkacu u baahan yahay war dalku tabar difaacda waa leeyahe tala difaacdu salahayn war waxaa la yidhi ama tala keen hw ama tala raac hw warnimada waxaa la yidhi isku raran la kala raray ninba meel rakuubkii iyo ratigiisa ula kacay ayuunbaa rabaqidii iyo geediga ku riiqmoo rajadii dadweynaha sii ragaadinaye marna raabaqaadka iyo sawraarka lama furo maxaa laga rabaa oo loo furaya waaba noo raran yahay cambaqaadka geediga sida oorta loo raaro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa maga eebbehey iyo adin iyo af wada jira warreer kala maanay eest waxbarashada dadku celisayn haddaad iska dhaaftaanba gool waxbaro waa kii imtixaankii ku celiyey ratingawana qurbax riimayo geeli laga reebay ayaa roobadii saaran tahay dheellina u rarane rabbi tiisa mooyiya inaan run isu sheegnaaye halis bay ka sii raalacdaa waan ridaya ilaah waa naga ridin wuxuu yidhi rigrigan xaaje ragaaday roortay oo kici weyda rayfalkaaga cabayso markaan kayga ridaayo adna kaagu ha reyeemo war haadha miyaanan ka gaboobaynin rafiiqa qabyaaladii anaa reer hebel ka wacan ummad hoyaa lagu rogo inay raran iyo dab tahay raxmaankiina uumay iyo rasuulkeenaa ka digay waxaa la yidhi xoolaha meeshii raq iyo waraabuhu raxan ka dhigo garoora ayay gartaan riyaha ma ka liidanaa riyaha waa ka liidanaa hoo eri carbeedku markuu hoobiya soo dhaco shubkow ka geli jira ununkana bannaankow nagu lay jira bini'aadamku markay dariiqa toosan ka lumaan xoolaha inay ka liidanayaan ilaah ayaa sheegay warnimayo nin baa wuxuu ugu yidhi markii nala dhahayo dawladku meel gaara baa laydiin soo dhisayaa meesha nala gaarsiinayo baanaan isweydiine meesha nala gaarsiinayo halkan bay ahayd warlanyow laanwaalana eta adduunyadu dhanka meel deer ah war adduunyada federaal waa ka jiraaye annaga qabiilan ku darnay aryaama fayaabida 4.5 iyo federaalkale ma heraana lagaa yiri taas warnimayo wiilkii fogaaneeg ahaa saaka su-aal buu weydiiyey wuxuu yidhi dowladnimadu ayar waa maxay ma sidaana mase waa sidaan dawlada xayn talinayso albaabkii xiranayso bulshadii xilka saartay xaqiraysa miyaa buu yidhi jamaad xoolaha boobto dadka xoogga yaraa xaqiraysa waxoodoo xaragoota miya marka kale maanan jawaab uga rabaa wiilka aryaa adiga iyo canugaad sheegaysa xabad dawlad kama taqaaniina shib naga dhaha war guddoomaha degmada xamarjajab wuxuu yidhi dekedda muqdisho waxay ku taalaa degmada xamarjajab amnigeed iyo nadaafadeedana waa ka qayb qaadanaa dhaqaalaheedana ma aragno horteena la mariyaa haye arag maqal warkana ood miyaa la yidhi war taas horaa allah u naxariistay abwaal cabdile raaga u sheegay qumbaan waardiyaya nin kale qaadada u jido waa ka yidhi warmaya waxa weeyaan qorma uu rag kale leeyahay ayuun baan u qiyaasaa barnamiyow maysiin lahaa bowsaarka hoola daajiyaw aanadu si hamaale walka basheena ka leeye helanku alaanalaw ka bashi malsiyo warwar mahaysiine kalamaanay wax badan baad kalamaan sheegateen kalamaan rasmiyu maanta wuxuu ka jiraa galmudug guddigii doorashada ee dawladdu magacowday xaflada dhusmareeb loogu qabtay howl weyn maantana guddigii ra-iisul wasaaradii door shaakir uu magacaabay ayaa isla howlkii xaflad loogu qabtay labada guddina mid walba wuxuu sheeganayaa
galmudug dhameystiran inay soo dhisayaan qoraa waxaa loo yiri hawaale adduun hadbahaadka iyo hilaacba hilaac ka hoosiimi muga la yaabi maayo in sidaas u dhacdo aga qoraa waawgii lagu innagaa markii hore qaldanno khilaafka galmudug baa iska lahayd ee gaadaan saddex madaxweyne samaysanay afar baan ka sugi galmudug ama shan bal madaxweynaha jubbaland al-sayid axmed madoobe waxaa lagu taqraaray madaxweyne xidig iyo madaxweyne seeraar madaxweynihiiku meel gaarka ah ee galmudug wasiir qarafaan asna waxaa lagu taqraaray ra-iisul wasaare doctor shaakir may dheega jiray meelhaadka buubi hirib ma leh dibaagii hooyadooy war hubsooy laankii galmudugaka ka taqraara meel leeye wallaahi aan loo dhammayn oo bilaahi loo dhammayn iridkeeda aadi mayn wallaahin la tegi karin oo bilaahi la tegi karin galmudug oo dhan baan samaynaynaa kii meesha ka soo qaylqayliyana dee mudankiisaanu marsi doonaa galmudug oo loo dhanyahay baan dhisi doonaa inoo araayan shaka ma leh muraadjoogana reed eedan gordaysin shaka siinka jara maa jucurta u jucurta jucurta waryaha annaga ama afaan naqaana wax nooga sheegabana dee buda buda ani sagaal nambar hebedka looka gubi fadaasi ma agaangaha walaalayaal kala jooga kala jooga kala jooga ye oo hadday kala jooga waayaan maxay kala faa'idaayin arbeen been ma rabne goolaya xoofta waa dhammaate arbeen been ma rabne goolaya xoofta waa dhammaate ee goolaya xoofta waa dhammaate urur ma haysaane shirki afrika iyo ruushka soomaaliya ku guulaysato kaalinta koowaad gashay ma soomaaliya kow gasho afrika ka guulaysata kubadda cagta horaa waxaa loo yidhi sodombaati subaxda hariira qabsuga la siida war soomaaliya mugaabiyeba ciyaar ku dishay ma wax kalaa u dhiman war ruushka madaxweynuhu tartankaan kagaab galay may war warka waa iska soo dhexgashiina naga suga madaxweynaha ruushka madaxweynaha soomaaliya si fiican buu soo dhoweeyey shirka markuu furayana wuxuu warkiisa ku bilaabay intaan soomaaliya kulahayn cafis weeye yidhi afrikada kalena waa ka cafinaynaa haddaan doonno yidhi khilik khilik goormu lacagta nagu yeesho toddobaadin dabadiyaan bixriirka u jarnay horta deynto hore ha naga cafiyo ma xumee ruushku amow dayn cusub nasiiha war anigu facebooka waxaan ku arkay horta facebookan intuu ku yaalaa dadkii waa dhibaya madaxtooyadana uma dhowee twitter udays leeyahay wasaabay ilmahadeer yihiin maye imay ilmahabreed yihiin war youtube maya adeer u ah waxaad kala ogtiin malig war ma taqaaniin kulligood ba islaam jaadaha dhalay warwarkaa naga dhex gelinayna dhegaysta foolbuuga waxaa la soo saaray madaxweynaha soomaaliya oo fikirayo abiy axmed iyo huura kenyati oo kuurkuuraayo ilkhanjir waay maxay ka qaadaayaan aryaadaha ilqumba ma furataa hore loo yiri xaa kaloy haayaa war may leeray hamasho absuu habaarna taagdaruu wa leeri war huura kenyati abiy axmed ishooda farmaajo waxba ka qaadi mayso intaan u haysay madaxweynaha waxay dhaheen ducaqabo farmaajo dib u laaban mayno ducaqabo farmaajo dib u laaban mayno noodir hawsha noodir noodir hawsha noodir noodir war xildhibaafiqa wuxuu yidhi guulwadeyn dib u laabasho ka daran ma jirto aku xildhibaafiqa xuu wax kasta shaarka uga faydaa horta war shacabkaa muqdisho ninkii madax unaqo waa maanayaan war war ma haysiine masar iyo etoobiya xaaladoodu meel xun bay maraysaa abiy axmed wuxuu yidhi xireenkaan samaynayna ma joojinayno masarna waxay tidhi webiga niil waa nolosha dadka masar in biyaha laga leexsadaana waa dadka masar oo la laayo sidaa darteed awooddeenaan isticmaalayna waxba la harimayno war madaxweynaha masar markuu eritariya iyo etoobiya heshiisiinayey abiy axmed saxaafadda horteedu ku dhaariyey wuxuuna yidhi madaxweyne siisi abiy axmed ooma kugu wallaahiyaa inaadan biyaha masar waxba u dhibayn soo dhaaraha hadda xalla yimaad mini wax laga qaadaayo waa taas waryaa sidha u soo maraya maadaa ka celin kara walaaliye axmed nin kale oolaba jawaahir la yidhaha madaxa iskula jiraan yaa jawaahir waa gabare nin hadhihin naxtin godob oo ha ku gashee waraabiye axmed xildhibaan jawaahir ma isku dhaceen marka mabeladiya ugu dartay war jawaahiri waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka war jawaahir baargabbo guddoomiyaha haweenka u gobolka banaadir u waryaalahen waryaalahen jumhuuriyaddii somalilan war culus baa ka soo baxay meeqa kii leesahay waran dhex boodilana dhegayso waxaa jiri turkiga iyo eletariyaba soomaaliya hubaynayaan marka arrintaasna aad baban uga cabsi qabla hadday turkiya eletariya meesha yimaadeen war somalilan warkama haysa qawdhirna dhegayso waxay dhaheen soomaaliya ayaan daynta laga cafin cunaqabateynta hubkan ayaa laga qaadin marka waxaa la yaabanahay soomaaliya in dayn faraqa lagu dheganaa somalilan maxaa dana ugu jira war eder annaga dayntiina waxba nagama geline ina dhegaysataan dooni ma mayne war waa yaabe bayle ma been bow noo sheegayay ambaray bayle waa nin somalilandir ah war yaa dooda joo
joojiye deynta aan la kaafiye waraaqalka sare oo waa si xeerka dakhliga dalka war abdi xashima gudoominay war abdi mugaarad uu shirka doominay waa la soo tuurlay war abdi xashima waa odayga Soomaaliland war abdi xashima waa oday Soomaaliyeed waana gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ee ha u gafid tarimay hunigan iska ilaali waa kula jir kala jire qaryaanaha kuwa deynta nuqulaha waxay leeyihiin oo kumeen qaatay keenii ma kamana marmo kilaahay kumeen qaaday keenii ma kamana marmo kilaahay hadii aad ku cusub tahay fadlan channel kan subscribe sar calaamada gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan fiidiyowyada ama muqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno share dhe oo sii faafi lana wadaag saaxiibada hadii aad faala qabtana commentiga hoose noogu soo gudbi